السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن ساك هلكن عن السكوي ري ورباهنتا دبلي دي متقد هذا وحوية حلان قيسارا أو أه إن عن كهاد له لبعت هذا كجدا تعليم تا دورة جوارد كبنلان وبيش اللي حيل لبعت إن كيد أو كهاد لي مدن عبد الله محمد حسن وزيرك تعليم بنلان أو كهاد لي كجيت شيءنا يلبعت هذا كهيسته وزارة تعليم تدور الفدرال كا وكسهر كجيستي إني كوال الشقيان سيدي هرب وقول شقيين جيرين شرعي جاي دستور كن أقول يا هاي نظام كوح برشاد الدلكا وبدو أنا كجاه رئيسي هير جرين تيسا دور الفدرال كا هي دور ذا كله وحبين تكا دور الفدرال كا ودل بعد سنة أنا كسر شقيين يسي مناهجنا كده جستي ولي قلنا العيب كيمان أقوم سنة أول هاي دور ذا درس كا يا دور ذا كله بشهادة اللي هو عاد جري جامع الله قصوا بحاي هير سري اللي هو قاري إلى بي إتش دي اللي هو سميه لغونا شقي حد دبات داس وزيركو وزير عبد الله وحكايه شيغانيه وزير اسغا ودغنا او دولد فيدرال كاها مودان عبد الله غود خبره بريس ليس كو سميهي او اهيد ان اي اني دولدها حبنت كا دولد فيدرال كا اي يغو حق لهين اني مامولان nidaamka waxbarashada oo deegaanka iyagu ay degan yihiin waxay dawladda iska kaashanayaan oo isku heshiisiyeen oo dastuur yahay mooyee inta kale in ay ugu maamulaan taasoo ah wax waafaqsan nidaamka federaalka ah oo adduunyada ka jira oo inagu aan kaga dayanay loo nidaam federaal inagu meel aan lahayn jirin dawlad qabaayil bay iska ahayn dawladaha kale oo dadkii murtaad u dhan qabsaday bay ka dayanay saldanooyin baa jirjiray meelaha qaar kood oo mudnaan ay ka mid tahay qayb kamida intaas un baa inaga jirtay marka nidaamka federaalka aan qaadanay baa hogaya إن دولته أي كوضع شقيا ساس دولها فيدرال كا من الحكومة ده حيح من الكلام مثلا هذا نص وقاعد إنه وحان كهل الدولنا إن سوماليا أي عند شك جتشرو أي قاعدتين نظام كفيدرال كا لابد يكون يأفرتي ده بدينا لغو غير حي ولغو أنسحية شروينه لابد يكون يلبي يتوان كي أغسطس كودي دي lagu qabtay muqdisho oo ay kaga qayb galeen soomaalida oo dhan oo lagu muxuu ahaay dabeedna lagu daabacay dastuurka federaalka oo ku meel gaarka kaas weyn nidaamka federaalka asaasiga ah oo dalka inkii shaki ka jiro halka horta ka eeb hadii aad dastuurka qodob qodob u eegtid qodob baan hadda in tusaya reference ah qodobka saddexaad paragraph saddexaad wuxuu sheegayaa af ingiriis hadii lagu akhriyo iyo af soomaaliba wuxuu sheegayaa the Federal Republic of Somalia is founded upon the fundamental principles of power sharing in a federal system waxa weeye nidaamka federaalka ah oo Soomaaliya jamhuuriyadda Soomaaliya waxa weeye mid ku qotoma wax wadaag oo awoodaha lagu qaybsanaayo oo lagu wadaagayo dawladda dhexe iyo dawladda federaalka ka xubnaha ay awoodaha ku qaybsanayaan sida uu kala habboonayo artikala kale oo kaas si qeexaya ka si qeexis badan baa soo socda artikala dubious ah oo dadka qaar ka cuskado laakiin aan dhameystirkoodii la fulinta ahaa iyo sidii loo fulin lahaa aan waliyada la gaarin waxa kamid ah artikalka soddomaad qodobka lixaad oo dhahaya dawladda dhexe waa inay ay dhaqan gelisaa nidaam curriculum oo standard ah oo muxuu ahaade waddanka oo dhan ah oo lagu dhaqmi karo taa macnaheedu waxa weeye qof intuu intuu meel fariisto wasiir baan hay federaal ahay anaa wax soo dejinaya iska sameynaya oo aan wax lagu shaqeyn karo ahay nidaam federaal ahayn waafsanayn oo qodobada kale oo dastuuriga ah oo arrintaas hordhaca u ah oo waxaan afgeeniska lagu yaqaan prerequisite aan la soo marin oo aan dhammaystirin intuu qaato kama dhigan karo custasho oo ku meel mariyo oo dusha kaga maro kuwa kale isagoo awood dowlad dhexe oo markaas xagga caalamka iyo xagga resourcega waa ka badan kuwa dowladaha kale qaarkoodna ay gacanba ka rabaan kuwaan dakhliga lahayn inuu ku amar ku taagalayo xaq uma leh in la helo wax lagu wada shaqeyn karo oo national ah national framework ah waxay subject u tahay ama ku xiran tahay in marka hore ay soo dhammaystirmaan waxyaalaha
laga rabo in dastuurku qeexo oo cadeeyo qaarna lagu noqdo qaarna si fiican loo qeexo. Dastuurkaasu hadda saa u laadlaada oo aan cagahan dhulka ku hayn meel hawaa laadlaada baalalna aan lahayn, kuwaas oo ah saldhig qodobada aan soo sheegi doono oo ugu horeeya qodobka 134 qodobka ah oo dastuurka wuxuu sheegayaa oo magaciisa lagu yidhaahdo dib u eegid iyo fulinta guddiga xorta ah oo shanta ah oo dowladdu magacowday. dowladaha xubinta ka ah dowlad federaalkan aymin xubin ku lahaan lahaayeen oo aasaaski ah kuwan baarlamaanada ka socday wixii ay ka yimaada aasaaskaas dowladaha xubinta ka ah ergada ka socota xabadxabada ka socota shantan hadda soomaaliya israacsan iyo shanta dowladda dhex xageeda ka soo magacowday tobankaas waxay keenaan oo ku soo heshiyaan oo dunia state ka muuqanayaan baa lagu salaynayaa. haddii kuwaa laga boodo waxa ka socdaay waa meel aan hadda cidlaa bay ku dhacayaan hadhow sida hadda ay ku socoto wey dhowr jeerna waan ka hadlay anugu. maxaa weeye dowlad goboleed kasta ama dowlad xubinka dowlad federaalka waa in hel delegation soo magacowda oo ka qayb gala si uu ilaaliyo dantii dastuurka meeshii lagu noqon lahay dib loogu noqon halka bedelayo dantii statekii iyo federalism systemkii inuu muusan wax loo dhimayn, iyadoo aada loo tunsan yahay meelo badanna ay ka caddahay in la jarjaraayo oo hadda maratba lug lala baxayo si ila marka dambe iyadoo aan taayar lahayn dhulka ugu dhacdo la yihahdo maxaa ii sheegay ma shaqaynayso in saas la raadinayo. laakiin taas hadde dad iyo dadba waa u leedahay dastuurkaas waxyaalaha requirementiga oo laga rabo waxaa ka mid ah in haddii ayantaasi ku jirin oo tacliintii ay ka mid tahay waxa laga qeexayo qodobkaas sare uu ka mid yahay sida loo maamulaayo waa la rabaa dowladda dhexe iyo dowladaha federaalka inay isla eegaan waxa ugu habboon iyo sida ugu habboon oo loo maamulayo tacliinta iyadoo nidaamka federaalka la ilaaliyo, taasoo ah dowlada laga daydana ay jiraan ayna tahay duruufaha gaarka ay kala leeyihiin dowladuhu. dowlad baa waxay tahay dhul agriculture beeraley ku taala ama u badan duruufo gaaray leedahay tacliin gaaray yeelanaysaa. dowlad baa waxay tahay xoolo le keliya oo aan beero lahayn duruuf gaaran yeelaysa. dowladaha waxay yihiin beeraley iyo xoolo isku jira, kuwa waxay leeyihiin beero iyo kalluumaysi iyo beero najiraala sida xijida iyo iska najiraala iyo kalluumaysiga duruufo gaara kala jira. marka duruufaha dartood si laysu wada faajiyo in mar inta laysugu yimaado waxaa la meel dhigo weeye oo lagu wada shaqeeyo waa laga maarmaan. marka muxuu dhan maxaa u ah waxa la gashado oo lagu dhammaystiro dastuurka hadda laadlaada baa shuruud ah inuu dhammaystirmo frameworkaa la dhisi doono, kaasaa sharti u ah. hadduusan dastuurkaasu dhammaystirmo frameworkaas uusan jirin frameworkaas hadda nin intuu ku amar ku taaglay awood ku sheegtaa ma jiri karo. tan keliya oo lagu shaqayn kara waxa weeye waxaan iyadu shardi ku xirayn oo sida qodobada soo socda oo kale maxaa yeele dastuurkan waxaa dhammaystirkiisu waxyaala badan baa ku xiran oo waxaweye marka ku xiraado waa in la waafajiyaa dastuuradii kale oo dowladaha federaalka ah. hadhow midna dusha kama mari karo, laysu guraa guddi loo saara aqoonyahana independenti ah hadii international expertise oo dowlada federaalka yima lagu daraa. waxaasoo dhan waa duruus u baahan dadka in laga wacyigeliyo, dowladaha xubnaha ka ahna dowladaha wasiirada ragga loo dhiibaayo inay waxaas ay yihiin dadka shaqayn karana marka horeba loo xusho ee qof isagu intuu ku barbaaray waqtiyo ina ka horreeyey oo siyaalaha hore la ahaay oo mar dowlad sibil ah oo muxuu ahaa unitary iska ahayd iskuulladuna ayaan badnayn maamulana ayaan jirin degmooyinka o dhan lasoo xiray meelka kulligood hal magaala laysugu yimi iyo waqtigii 21 sana ah oo ciidamo u talinayeen oo iyagu maaratay wareegta ku maamuleen wadanka raggii ku koray ama iskuulyada ka baxay wixii maskaxdooda ku jiray laguma maamuli karo. waxaa loo baahan yahay dadka haddii iskuul dib loogu celiyo. waxaan marka u yeerayaa dowladaha oo dhan ama ha ahaadeen mid state xubinka ah dowladaha federaalka ama ha ahaadeen dowladda dhexe in shuruucda lagama maarmaanka oo saldhiga oo federaalismiga loo wada hogaansamo meel kastay kaga yaalin oo dastuurka qoran in loo wada hogaansamo. oo la raaco articleka 50 principle of federalism in the federal republic of somalia yacni mabaadida federaalka oo ku qoran articleka 50 ku qoran oo ka bilaama baragraf a ama ba ama ba baka u rabtid ilaa g ilaa meesha uu ku dhammaado. maalan ba markaan u raaco kayska puntland oo kale waad ogtihiin puntland 20 sano ay jirtay imtixaanadii la qaaday mid la qishay iyo mid la xaday iyo mid eex ka dhacday
iyo mid aan korgulumka intii dambe oo dhan sanooyinka dambe ilaa 2019 korgulum israacsan baa lagu sameeyey 2019 wixii ka dambeeyey baa lagu sameeynayay dowladda dhexe ragga ka joogay oo wasiirada markaa ka ahaana ay la qaateen ayaa ka jiray dastuurku wuxuu qorayaa artikalkaas wuxuu qorayaa paragraafkiisa ba wuxuu qorayaa power is given to the level of government where it is likely to be most effectively exercised awoodda waxaa la siinayaa heerarka dowladeed meesha sida ugu habboon looga fulin karo marka maanta haddaynu joogno awoodda educationka ama tacliimta meesha ugu habboon maanta laga fuliyaa soomaaliya oo dhan waa puntland taas cidankeli ka dhaama jiro shakina kuma jiro in iyada laga shidaal qaato weeye dowladaha kale oo hadda federaalka noqday oo iyagu aan weli hirgelin inta halka ay somaali puntland ay gaadhay aan gaarinna waxaan ugu yeeraynaa inay war hore aan wasaaradda tagnayna anagoo senatorial kale ahna waanu ku boorinay gacan siiya statekas inay soo gaadhaan maxaa yeele waddanku waa hal meela dowladda dhexena waxaa waajib ku ah wixii lagaga horumarsan yahay inay ka qaadato kuna dhaqanto emaha inay furfurto hadba karaanigii ama sargaalkii qayb jooga intay tidhaahdo isaga soo kac tiir la bax muxuu ahaa tan hadduntee sida haddaba dhacday oo agaasimihii departmentiga imtixaanaadka oo muxuu ahaaday wasiirka tacliinta dowladda federaalka oo qaato isagoo la taliya ka dhigtay intuu gudanka qaatay felisay marka waxaa lagu felisayaana dowla cagdal ka dhexaysa waay marka wax la aqbali karo maaha waxaa kaloo meesha ka maqan in in lagu dhaqmo baragrafka g oo qodobka kontonaad wixii laysku qabto in si daacadnimoah oo wada hadal ah oo tifaftiran looga hadlo oo looga heshiiyo maaha midi midi ku taag iyo anaa muxuu ahaay magacaygu magacaa ka sarreeya dibadda laga ictiraafsan yahay maaha sidii meesha dalku si u wada shaqayn karaa rabaa waddankan meel fog baan ka keennay ilaa 19kii baanu nidaam ku soo wadnay federation baa 2004 la qaatay inuu dib u noqdo ma rabno waa burburay nidaamka laysugu soo celin karaa waa midkaas keliya ciddii cillad ku ah oo aan la jaan qaadi karin dadka yay wareerin kolley waqti waa ka dhammaanayaa haddeeba inta goorta intay ceyboba isaga tageen waxaa kaloo meesha ku jirta qodobka 51 oo ah sheegaya in heerarka dowladnimadu oo dalku wada shaqeeyo waxaan umaleya warar badan waa laga maqlay hataa madaxweynaha puntland inuu leeyahay ha la wada hadlo ha laysu yimaado ha la wada hadlo oo maxaa laga wada hadlaya dan gaara oo state leeyahay laga wada hadli maayo mid gaara oo dowlad dhexe ay leedahay laga wada hadlo layskumaba hayo awoodaha dastuurkuna waa qeexaya inta dib loogu dhammaystirmayo oo lagu noqonayo inta hadda taallaa ku filan haddee wax meesha loo socdaana waxa weeye xeerada salkeed haddaan la wada hadlin xaggee wax loo wadaa mas-uuliyaddan ayaa qaadaya waxaa qaadaya cidda markaa iyadu amar ku taaglaynaysa waxayna ku qeexan tahay qodobka 1 baragrafkiisa 1-5 waxaa marka emphasis weyn saaran yahay qodobka 4 waxa weeye level heerarka dowladnimo oo dhan mid dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ama dowlad goboleedka sida dadka afkiisa u bartay xataa midda dowladda hoosea ku jira dowladaha hoosea ku jira waa inay ku wada shaqeeyaan sida dastuurku qeexayo iyadoon qoloona ayan awood sheega iyadu ayan lahayn oo in aan iyada la siiyo ayan sheegan iyadoo aanna taasun ayan jirin sida hadda muuqata qodoba 1-4 oo isaguna qeexaya oo qodobadaa hore oo dhan dhammaystiraya waxa weeye awoodaha dowladaha federaalka ee dowladaha xubinta ka ah ay kala yeelanayaan waxaa iyo khayraadkaba waxay ku imaanayaan wada hadal dhex mara dowladaha xubinta ka ah dowlada federaalka iyo dowladda dhexe intaan sharci laga dhigin baa laga wada hadlaa marka hore markii laga reebo afar awoodood foreign affairska arrimaha dibadda difaaca xuduudada defense national marka la yidhahdo waa xuduudada waxa weeye badda iyo biriga iyo cirka iyo maaha in laga difaaco dalka gudihiisa wixii markaas carqalad ku ahaa maamantara ku haryadana waa ku jiraan waa difaaci dalka weeye iyo socdaalka iyo muwaadinnimada ayaa muwaadin ah waddanka iyo siyaasadda lacagta siyaasadda lacageed ma jirto barkeshin soomaalida maba jiroba waxa foor jiriya oo la daabacay baa dadka lagu dhacay weli meelaha wareegaayo oo aan maaha dowlado hore iyo wax samaystay aanan garanay iyo suuq madow lagu sameeyey waxaa kaloo meesha yira
artikalka dhahaya 142 waa qodob oo dastuurka federaalka oo qeexaya dowladihii jirtay dowladaha jira waqtigii dastuurkan la ansixiyey 1 Agoosto oo shirweynihii xamar lagu qabtay lagu ansixiyey 1 Agoosto oo dastuurka federaalka ku meel gaarka ah hadda ah dowladihii ka hor jiray waxay ku sii dhaqmayaan dastuurka ay ku sii dhaqmayaan taas maxaa ku asqarsoon hadhow baa la iswaafajinayaa markii dastuurka uu dhammaado dib u noqoshadiisa dib u eegidiisa ay dhammaato oo loo dhan yahay maaha in dad laga tago oo stateska laga tago qabti kula ahaan lahaayeen markii ay dhammaato baa lala eegayaa yaa intaa la qoray la jaan qaadi kara maxaa ka siyaada maxaa ka baxsan dad aqoon u leh oo dhexdhexaada oo haddii loo baahdo international muxuu ahaaye ay ku jiraan expertis oo dowlad federaalka ka yimi iyo aqoonyahan lagu badan dawaab ay yeelanay baa laysu keenayaa waa la iswaafajinaya uniform baa laga dhigaya stuur walba oo federaal ah oo dowlad muxuu ahaaye kumeelgaa dowlad muxuu ahaaye xubin ka ah ay leedahay duruufaheeda u gaarka wixii ku qortay iyada taqaan laakiin wax aan ka hor imaanayn dastuurka federaalka ah oo weyn buu noqonayaa markaa sidii la iswaafajin lahaa taasaa laga heshiinaya markaa kabacdi waa referendum loo qaaday inta ka horeysana waxa weeye wada shaqayn iyo wax u weelmoodo wada wadid iyo nidaamkii la qaato federaalka ah lagu wada dhaqmo iyo isku amar ku taagleyn la'aan iyo cidaan lagu xadgudbin la'aan iyo dalkii inaan meelna wax laga joogsan iyo caqabado muxuu ahaa cunaqabateyna hadda cunaqabateyn tacliimeed baa hadda Puntland ka socota in lagu sameeyo sidii mid cunaqabateyn hawada lagu sameeyey Marjubaland oo kale taasoo kale ka socota mana la aqbali karayo annaga Puntland iyo Soomaaliya labadaba siday maanta tahay qayb kulahayn sida hadda ay tahay kasoo shaqaynay u joogna ka hadlayna ninan aan ku dhaafay waxaa lagu eedeeyay wasiirka tacliinta ee dowladda federaalka inuu waxba jiraan ka soo qaaday heshiisyadii ka horeeyay oo ay galeen prime ministeradii wasiiradii muxuu ahaa koowaad ee dowladda federaalka iyo wasiirkii tacliinta oo sida ka horeeyay wasiiradii tacliinta sida ka horeeyay masalan baad naga soo qaadno oo loo baahan yahay in la ogaado dadku 23 August 2009 gaalkacyo waxaa loo gaaray heshiis ay kala saxiideen wafdi ka socday dowladda federaalka oo hoggaaminayay prime minister Cabdirashiid iyo wafdiga Puntland oo anigu markii aan hoggaaminayay prime minister Cumar Cabdirashiid waxaa la socday labadii wasiir Allah u naxariistay oo dhintay ku dhintay muxuu ahaa qarxii Shaamow oo ahaa Allah u naxariistay labadoodaba ninkii tacliinta sare Ibraahim Cadow iyo wasiirkii Axmed Waayeel oo isaguna wasiirka tacliinta ahaa waxaa lagu saxiixay education tacliinta markii laga eego waxyaalaha kale ka sokow in 125 deeqaha dibadda oo la helo macnaha waagaa jaamacaduhu ay iska daciif ahaayeen xagga Puntland ay ka ahaayeen xamarna ayaan wax badan in jirin meel kalena jaamacan kawa furaynba in deeqaha la siiyo 125 Puntland ardada ka soo baxday iskuulada sare ardo badan baa ka soo baxaysa heshiiskaas waagaas la saxay heshiiskii labaad oo wasiirka uu banaanka dabadda u tuuray waxaa ka mid ah heshiiskii la saxeeyay 12-kii ee waxaan leeyahay heshiiskii la saxeeyay 12-kii March 2013-kii oo ay kala saxiideen wasiirkii anigoo markaa madaxweyne ahaa iyo prime ministerkii markaa joogay Cabdi Faarax Shirdoon oo sii ayiday heshiiskii hore iyo wixii kale oo lagu wada shaqeyn karo in la wada shaqeeyo muxuu ahaa manuuxdiisu ahaa waxaa ka dambeeyay heshiis kale oo ay kala saxiixdeen madaxweynihii hore oo Puntland Cabdiweli Gaas iyo prime ministerkii hore Cabdiweli Sheekh Maxamed oo dowladda federaalka prime ministerkeeda marka ahaa oo lagu kala saxiixday in shahaadooyinka dugsiga sare ay ku aqoonsatay in Puntland shahaadada dugsiga sare ay ku aqoonsatay dowladda dhexe oo federaalka ay ku aqoonsatay inay yihiin shahaadooyin sharciya nidaam sharciya lagu bixiyey iyadoo ay bixisay curriculum ay ku bixisay ay leedahay sharciyadii looga baahnaa oo muxuu ahaa laga filayay ay leedahay wuxuu kaloo ku daray inuu warqad u diray wadamada dibadda loo aado scholarshipka sida Malaysia oo kale iyo international yiraahdo Sudan iyo kuwa dariskeena iyo Yemen iyo Urdun iyo Oman ee misal inay ku jireen hadda ma hortaalo iyagana inuu yiri hal aqaabil shahaadooyinkaas waa la aqoonsan yahay jaamacada waa lagu geli karaaye ha lagu galo iyo heshiiskaas 14-kii waxaa ka dameeyey kii 9-kii Juulaay 2015-kii oo wasiiradii markaa joogtay Khatarad Bashiir Cali ay ku aqoonsatay in shahaadooyinka Puntland ay yihiin shahaadooyinkii sax ahaa oo dugsiga laga baxay iyadoo wakiil keentay halka
certify gareeyo endorse gareeyo inay sax tahay halka oo Puntland wasaaradeeda uu joogay oo markaas yani loogu daneeyay ardayda dibadda aadis waxa markaa ugu dambeyntii aan sheegaynaa waxa weeye inay khasab tahay in labada level oo labada heer oo dawladeed oo Soomaaliya ka jira inay wada shaqeeyaan dawladda dhexe iyo dawladda xubinta ka ah danta dalka dartiis iyo nidaamka federaalka dhowristiis minister Goodax marka dhaqankiisa sidaas ah waxa uu yahay mid aan intaa tixgelin oo ah mid ka hor imaanaya nidaamka federaalka lagu heshiiyey iyo wada shaqayntii laga rabay dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe ummada Soomaaliyeena u daneyn la markii sidaa la yiraahdo waxa weeye waxa mas'uuliyadda marka yey aadaysa marka mas'uuliyaddu yey aadaysa loo meesha dalku madax buu leeyahay mas'uuliyaddu waxay aadaysa marka cidda marka maamulka dalka Soomaaliya u sarreysa waxa weeye madaxweynaha ayaa aadaysa madaxweynuhu soo dhexgalo wax ka qabto haddii marka wasiirka muxuu ahaa tacliinta oo Puntland uu hadlay wasaaraddeena ka eed sheegtay annaguna aan maanta halka fadhino madaxweynaha waxaa la gudboon inuu soo dhexgalo arrintan waxaan marka anigu wax kale ku darayn ugu yeeray madaxweynaha isaga waddanka madax ka ah arrintan isay khusaysa in uu soo dhexgalo wasiirkiisana uu siiyo amar iyo in la shaqeeyo dowladaha xubinta ka dowladda federaalka ardayda Soomaaliyeed oo maanta ku cadilan nidaamkaas hadda muxuu ahaa hor istaagay oo cunaqabateynta tacliinta iyo waxbarashadii sare ah in uu ka waantoobo lagana hadlo wixii Puntland ay xaq u leedahay wasaaradda tacliinta iyo sidii awal xaq ahaan jiray oo hore intaas laga soo galay dastuurkuna uu wada qeexayona in xaqeeda uu soo saaro bannaanka uu yiraahdo bannaanka kamar waxaas xaq u leeyahay taas waxaa looga fadhiyay isaga anigu intaa waxba ku dari maayo madaxweynaha u sii dhiibi maayo laakiin waa ka warsugaynaa waana la gudboon tahay waana ku boorinaynaa inuu intaas sameeyo waxaan kaloo maanta halkan ka sheegayaa waxa weeye xaq maaha mana la maqli karo mana loo dulqaadan karo in Soomaaliya oo maanta dhismaysa oo horusocod laga sugaayo 5,000 oo arday oo ka qalin jabiyey sanad dugsiyeedkii hadda tegey 2019kii dugsiyada sare oo Puntland ay maanta meel cidla fadhiyaan oo jaamacadaha localka wixii geli kar maayo wixii ku talagalay inay dibadda ku soo bartaan maanta ayan aadi karin shahaadadoodana ayan ictiraaf haysan oo ayan labadiyada ugu horreysay 12 sano wuxuu baranayay oo nidaam sax ku baranayay oo intaas soo socday inuu la yiraahdo sax maahi oo ma aqbalis anigu inaan saxiixo amagu inaan aqbalo oo sida anigu aan ilaahdo sameeyo wasiir Goodax marka intuu 5,000 arday curyaaminayo isaga imtixaanaadku qaaday oo imtixaanad sax galay oo hal qisa laga helin oo hal qalad aan laga helin oo si sax ku baasay oo intaasaba socday waxa ugu yeeraya kuwii isaga laga xaday isagoo meel yarba ku maamula aan magaalooyin badan ba ayan iskuul ka jirin in imtixaanka laga xado in ay halkaas oo kale tiisa isugu dheeshwato taa lama aqbali karo waxaan ka rajaynaynaa in madaxweynuhu soo dhexgalo arrintan wax ka qabto waxaan kaloo marka ujeedinayaa waano waalidiinta ardayda dhashay ardayda laftigeeda iska dulqaata xaqiiq ahaan waxaan waa dhammaanayaa iska maalmo yar ama abiilka aan la aqbali doonaa oo madaxweynaha soo dhexgeli doona waa la saxi doonaa amaba hadda waqti aan dhaweyn waxbaaba isbedeli doona iska dulqaata jaamacadana waa yaalin waxaad sii dhigan karnaan ka dhigta cidii dibada niyada ku haysa intii awal ka qanacsanayay halka wax ka barato ilaa masarad baa laga sameeyaa ta halkan ka dhigta annaguba maanta intaasoo shahaadaan haysanaa kalaaskii lixaad baana todoba beri xamar u soconnay oo waddo ayan jirin oo diyaarad ayan jirin baan u soconnay waana ka noolay waana hadda waanta joognaa in la hadleen wax la naqaan idinkuna saasoo kale tihiin qalbi jab ma jiro niyad adkaysta wax galanayaan lagu fikirin in la sameeyo halaga la warsugo wixii soo baxa baan arkayna wixii aan soo bixi waayana dee dad baa jira waa laga hadlayaa mana la isku dhaafay xukuumad baa jidha annaguna waa joognaayo xaggaas aan xisaabannahay laakiin anigu golahaana kulma jiro wasiirka baarlamaankana kuma wada jiro isku baarlamaan ma ahayn marka xildhibaanaha jira golaha wasiiradana kula jira baarlamaankana kula jira iyagana dowrkooda la rabaa inay qaataan weliba mid baa jira wasiir dowladda tacliinta ah haddana magaalada jooga isaga ma aqaan wasaaradda inay sarkeen ma aqaan wuxuu qaban doono isagana door baa laga rabaa hadii lahaa idmo marka intaas aan ku soo gaabinayaa oo saxaafadeedkii maanta aan qabanayo ku taageerayay wasiirka
tacliinta dowladda Puntland. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu waddada fiican ay ku dhammaato, baan ka rajaynaynaa insha allahu tacaala. Idinkuna sabur imaan yeesha ardada iyo waalidiinteedu. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan saaka halkan aan isku yeeray warbaahinta dibadeed iyo mid gudahaaba waxa weeye xil aniga isaaran oo ah inaan ka hadlo dhibaatada ka jira tacliinta dowlad goboleedka Puntland oo bisha 26-keedii uu ka hadlay mudane Cabdullaahi Maxamed Xasan, wasiirka tacliinta ee Puntland oo ka hadlay kaga eed sheeganayo dhibaatada ka haysata wasaaradda tacliinta dowladda federaalka oo ka soo horkajiisatay inay ka wada shaqeeyaan siday horeba uga shaqeyn jireen sharciga iyo dastuurkuna ogol yahay nidaamka waxbarashada dalka oo Puntland ay kaga horreysay hirgelintiisa dowladda federaalka iyo dowladaha kale oo xubinta ka dowladda federaalka muddo 20 sano kusoo shaqeynaysay manaahijna ka dejisatay weligeedna aan ceyb ka imaan aqoonsina u lahayd dowladaha dariska iyo dowlado kaleba shahaadood lagu aadi jiray jaamacad laga soo baxay heer sare lagu gaaray ilaa PhD lagu sameeyey laguna shaqeeyo hadda dhibaatadaas wasiirku wasiir Cabdullaahi wuxuu ka eed sheeganayay wasiirkii isaga u dhignaa oo dowladda federaalka ahaa mudane Cabdullaahi Goodax Barre press release uu sameeyey oo ahayd inay dowladaha xubinta ka dowladda federaalka ay iyagu xaq u leeyihiin inay maamulaan nidaamka waxbarashada oo deegaanka iyagu ay degan yihiin waxay dowladda iska kaashanayaan oo isku heshiisiyeen oo dastuur ah mooye inta kale inay iyagu maamulaan taasoo ah wax waafaqsan nidaamka federaalka oo adduunyada ka jira oo inagu aanu kaga dayanay loo nidaam federaal inagu meel aan lahaan jirin dowlad qabaayil baynu iska ahayn dowladaha kale oo dadkii warkaad wadanka qabsaday baynu kaga dayanay saldanooyin baa jirjiray meelaha qaarkood oo Puntland ay ka mid tahay qayb ka mid ah intaas unbaa inaga jirtay marka nidaamka federaalka aan qaadanay baa hogaaya in dowladuhu ay ka wada shaqeeyaan saas dowladaha federaalka oo mid xukuumadda dhexe iyo xukuumadda kale masalan haddii aan soo qaadanno waxaan ka hadli doonaa in Soomaaliya ay cilsi kaga jiro ay qaadatay nidaamka federaalka 2004 dabadeedna lagu qeexay oo lagu ansixiyey shirweynihii 2012 August 1-deedii lagu qabtay Muqdisho oo ay kaga qayb galeen Soomaalida oo dhan oo lagu muxuu ahaa dabadeedna lagu daabacay dastuurka federaalka oo ku meel gaarka kaas weyn nidaamka federaalka asaasiga ah oo dalka inkii shaki ka jiro halka horta ka eeb haddii aad dastuurka qodob qodob u eegtid qodob baan hadda in tusaya reference ah qodobka saddexaad paragraph saddexaad wuxuu sheegayaa af ingiriis hadii lagu akhriyo iyo af soomaaliba wuxuu sheegayaa the federal republic of somalia is founded upon the fundamental principles of power sharing in a federal system waxa weeye nidaamka federaalka ah oo Soomaaliya jamhuuriyadda Soomaaliya waxa weeye mid ku qotoma wax wadaag oo awoodaha lagu qaybsanayo oo lagu wadaagayo dowladda dhexe iyo dowladda federaalka ka xubnaha ay awoodaha ku qaybsanayaan sida uu kala haboon yahay artikala kale oo kaas sii qeexaya ka sii qeexis badan baa soo socda artikala dubious ah oo dadka qaarkii cuskado laakiin aan dhammaystirkoodii la fulinta ahaa iyo sidii loo fulin lahaa aan weliyada la gaarin waxaa ka mid ah artikalka 30-aad qodobka 6-aad oo dhahaya dowladda dhexe waa inay ay dhaqangelisaa nidaam curriculum oo standard ah oo muxuu ahaade waddanka oo dhan ah oo lagu dhaqmi karo taa macnaheedu waxa weeye qof intuu intuu meel fariisto wasiir baan ahay federaal ahay anaa wax soo dejina iska samaynaya oo aan wax lagu shaqeyn karo ahay nidaamka federaal ahayn waafaqsanayn oo qodobada kale oo dastuuriga ah oo arrintaas hordhaca u ah oo waxaan afgeniska lagu yaqaano prerequisite aan la soo marin oo aan dhammaystirin intuu qaato kama dhigan karo cusdasho oo ku meel mariyo oo dusha kaga maro kuwa kale isagoo awood dowlad dhexe oo markaas xagga caalamka iyo xagga resourcega waa ka badan kuwa dowladaha kale qaarkoodna ay gacanba ka rabaan kuwa aan dakhliga lahayn inuu ku amar ku taagalayo xaq uma leh in la helo
wax lagu wada shaqayn karo oo national ah, national framework ah, waxay subject u tahay ama ku xiran tahay in marka hore ay soo dhameystirmaan waxyaalaha laga rabo in dastuurku qeexo oo caddeeyo, qaarna lagu noqdo, qaarna si fiican loo qeexo. Dastuurkaasoo hadda saa u laadlaada oo aan cagahan dhulka ku hayn meel hawaa laadlaada, baalalna aan lahayn, kuwaas oo ah saldhig qodobada aan soo sheegi doono. Oo ugu horeeya qodobka 134 qodobka ah oo dastuurka wuxuu sheegayaa, oo magaciisa lagu yidhaahdo dib u eegid iyo fulinta guddiga xorta ah oo shanta ah oo dowladdu magacowday, dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalkana ay madaxxubin ku lahaan lahaayeen, oo aasaaski ah kuwan baarlamaanada ka socday, wixii ay ka yimaada aasaaskaas dowladaha xubinta ka ah ergada ka socota, xabadxabada ka socota shantan hadda Soomaaliya israacsan, iyo shanta dowladda dhexe xageeda ka soo magacaabo, tobankaas waxay keenaan oo ku soo heshiyaan oo daniya state ka muuqanayaan baa lagu salaynayaa. Haddii kuwaa laga boodo, waxa ka socdaaya waa meel aan hadda cidlaa bay ku dhacayaan hadhow, sida hadda ay ku socoto wey. Dhowr jeerna waan ka hadlay anugu. Maxaa weeye, dowlad goboleed kasta ama dowlad xubinka dowlad federaalka waa in hal delegation soo magacowda oo ka qayb gala si uu ilaaliyo dantii dastuurka meeshii lagu noqonayo, dib loogu noqonayo, halka bedelayo dantii muxuu ahaa state-kii iyo federalism system-kii inuu muusan wax loo dhimayn. Iyadoo aada loo tunsan yahay meelo badan ay ka caddahay in la jarjaraayo oo hadda maar hadba lug lala baxayo si ila marka dambe iyadoo aan taayar lahayn dhulka ugu dhacdo la yidhahdo maxaa ii sheegay ma shaqaynayso in saas la raadinayo. Laakiin taas hadde dad iyo dadba waa u leedahay. Dastuurkaas waxyaalaha requirement-ga oo laga rabo waxaa ka mid ah in haddii ayntaasi ku jirin oo tacliintii ay ka mid tahay waxa laga qeexayo qodobkaas sare uu ka mid yahay sida loo maamulaayo, waa la rabaa dowladda dhexe